وفد كسعودي هي أدى غرامة مذهبة وقابل سنة عن تدى أدون كي لاسو قابية WFB أو مانتي سو قاري مقالة عادة عادة أيا وحا يكولان لقاتين مدحوين كو حاجين كي يقولها وسيرة دلوت قبلات كقل مذوق كولان كايا وحا اللوغة وظهر لي أريمها أبارها يسيدي هي أدى WFB أي كالين تيدو غا قادن لهر سما تبحين تددك كو أباري سن ديگان دا مامول كقل مذوق kulanka kadib ayaa waxaa saxaafad Allah halay wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka iyo daryeelka naafada Mahad Maxamuud Cali waxaa uu ka warbixiyay waxyaabihii laga wada hadlay Umma salaatu wa salaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam maanta waxaan soo booqday oo soo gaaray caasimadda kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Cadaado wafti ka socda WFB oo hoggaaminayo sargaal ka tirsan hay'adaas oo la dhaho Wahid Murad aan waxa la kulmay madaxweyne ku xigeenka Maxamed Caashi Cabdi iyo golihiisa wasiirada waxa laga wada hadlay arrimo ku saabsan arrimaha abaaraha iyo dhibaatooyinka ka jira galmudug iyo waxyaalaha ay ka qabato WFP oo dadka ku gargaarto oo waxyaalo badan oo kala duwan ah oo lacago cadaan iyo raashin ay dadka ay siiso runtii anaga galmudug ahaana waxaan seenay warbixino ku saabsan dhibaatooyinka ka jira galmudug oo abaartu ay keentay oo isugu jira barakac dadka barakacay dhulkoodii oo u barakacay sababo abaartaas ay keentay xoolahi markay ka dhamaadeen magaalooyinka soo barakacay iyo kuwa colaado dartood u barakacay oo dhinacyo badan isugu jiro dhanka oo dad dagaalada qabaail iyo kuwa ururada carada ka jirjiray sida ururadan oo meelahan dagaalada hadda wayaan ka waday oo dhan dadyaalo ka soo barakacay oo ayaguna deegaanada aan joogin iyo kuwa xoolay ka dhamaadeen runtii waxaa la isla qaatay oo aad iyo aad la isku raacay inay ka jirto galmudug dhibaato weyn oo abaartaas ay keentay iyo barakacaas ayna tahay hadda inta la og yahay meelaha ugu daran Soomaaliya meel kamid ah dhinaca kale xariiraya ku xigeenka qaranka Maxamed Xasan Nuur oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Cadaado ayaa waxa uu kormeer ku tagay wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka galmudug waxa uuna kulan la qaatay wasiirka wasaaradda cadaaladda shaqaalaha wasaaradda iyo gudoomiyasha maxkamadaha kala duwan ee galmudug isagoo kala hadlay sidii cadaaladda loo xoojin lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan si isku mid ah loogu cadaalad sameyn lahaa waxaan maanta joognaa aniga oo ka socda xafiiska xariiraya guud ee qaranka wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka galmudug iyo xar ilaaliyihii u qaabilsanay dowladda federaalka dowladan galmudug waxaan maanta hor joognaa xafiisyada wasaaradda cadaaladda garsoorkii iyo xar ilaalinta ugu horeyn waxaan rabaa inaan si buuxda ugu mahad celiyo soo dhaweynta wanaagsan oo inoo sameeyay wasiirka wasaaradda kana shaqeeyay inay noo fudaato shaqadii aan u nimidna halkaan taas oo ay ugu horeyso inaan maanta janis u helno inaan soo booqano dhammaan hay'adihii garsoorka wasiirku nala socday inaan mid u dul istaagno sida ay u shaqeeyaan maxkamadihii khaasatan maxkamadda rafaanka maxkamadii degmadan Cadaado iyo maxkamadda gobolka wasiirku nala taagan inaan galalkii aragno wixii hoos halka ay maraysanay inaan wada kormeerno wasiirku aan ugu mahad celinayaa xilligan adag inuu shalay ilaa maanta na dhinac taagan yahay noo fudaynaayo hawlahan u nimidnay ee ugu badnay inaan ogaano bal garsoorka heerku uu marayo sida ay u wada shaqeyn karaan hay'adaha booliska xar ilaalinta iyo garsoorkuba iyo sida la isku xiri karo dambiyadan federaalka iyo kuwa halkan ka socdaba sida la isku xiri karo inuu wasiirkuna dhinac taagan yahay Cabdirsaaq Al-Cadaala Television Star TV Cadaado